kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale idilhantiin aad baa idin salaamayaa waxaan ahay saaxiibkiin wariye cabdulaahi baalgoray sidaad ogeedeen waxaan ku sugnaa deegaanka dobley ee gobolka jubbada hoose waxaan maanta soo booqanay cisbitaalka weyn ee deegaanka dobley gaar ahaan hadda waxaan ku sugannahay qaybta qalliinka ama theatarka na soo raaca waxaan takhaatiirta ka howlgala cisbitaalkan ay na tusi doonaan qalabka kala duwan ee halkan laga isticmaalo السلام عليكم السلام عليكم الله يسعدك سرو ما شاء الله تناصر waa tahay daawadayaal sidaan hore idii sheegay waxaad ogeedeen inaan soo geli doono qaybta qalliinka ee cisbitaalka weyn ee deegaanka dobley haatanna waxaan si toos ah oola la joognaa dr cabdinaasir oo isaga ka howlgala halkan doctor ku soo dhawow bal marka hore waxaad noo sharaxdaa qaabkaad u shaqeysaan qalabkan meesha yaalla dad badan oona daawanayo aqoon ma qabaan marka bal halhal haddii aad noo bartid oo ku soo dhawaato magacaada ku bilowday maasha allah magacaygu waa cabdinaasir qolka ugu hore aad soo gasheen oo ugu horreeyey waa qolka bukaanka dharka looga bedelo recovery roomka waaye qolka dhexay waxaa ku labisaan dhakhaatiirta waxaa la dhahaa exchange room baa la dhahaa ama dressing room dhakhaatiirta dharkii ay mataqaanaa hore u qabeen way soo bedelanayaan waxay soo xilinayaan dhar kaliin ah oo cagaar ah qaybtanna waa qolka teatarka sariirtan waa sariirta qalliinka qolkan waa qolka aan ku qalno mashiintan waxaa la dhahaa oxygen machine baa la dhahaa oxygen machine markaa bukaanka aada siinayso anesthesia aada siinayso aada suuxinayso waa mataqaanaa monitorka loo oxygenka lagu siiyo lagu ilaaliyo nolosha bukaanka aniga si qaas ahaan waxaan u xilsaarnahay qaybta suuxinta magaca qalaad loogu yeero anesthesiologist miiskan waa miiska anesthesiada qalabka anesthesiada ay saaran iyo daawada anesthesiada mashiintan waa wato anesthesia machine baa la kuma shaqeyno laakiin waa anesthesia machine waaye kani waxaa lahaa cardiac monitor baa lahaa cardiac monitorga bukaanka markii aada anesthesia geliso ama aada suuxiso mar walba waxaad kala soconaysaa xaaladdiisa cardiac monitorkana kala soconaysaa wuxuu kuu sheegaa wareegga dhiigga wuxuu kuu sheegaa wadnagaraaca wuxuu kuu sheegaa ECG-ga wadnaha si u shaqeeyo wuxuu kuu sheegayaa bukaanka neefsashadiisa wuxuu kuu sheegayaa balsihiisa wuxuu kuu sheegaya oxygenka bukaanka meesha ee marayso xilliga kan oxygenka uu kuu sheega bukaanka inuu oxygenka hoos u dhaco islamarkaa waxaa sare u qaadaysaa mashiintaasi ee oxygenka bukaanka markii oxygenka bukaanka uu degan yahayna kana kuu sheegayo marka waa mashiinada ka lagu suuxiyo bukaanka lagu munatagareeya intuu qalliinka socdo lagu ilaaliyo xaaladda bukaanka marxaladda bukaanka lagu ilaaliyo kan waxaa la asagana suction machine suction machinekan isagana bukaanka markaa suuxiso oo kale waxaan qalnaa cesarean suction waa emergency cesarean suction aan lahaa lama sugi karo bukaanka intuu mataqaanaa calooshiisa wixii ku jiray mataqaanaa ay absorption sameynayan lama sugi karo markaasaa uu kugu imaado go-aan uu gaaray dhakhtarka in la suuxiyo islamarka waa sariirta in la saaro la suuxiyo ilmahana laga soo badbaadiyo caloosha waxa ku jiray oo kale tuubadaasaa dhuqayso mataqaanaa waa kasoo saarayna caloosha wuxuu ku jiray waxaa uga soo saaraynaa mashiinkan halkaasaa la gelinayaa kabacdi mashiinkan wuxuu soo dhuuqayaa wax walba oo dhareer iyo wax walba oo wasaq ah iyo wixii caloosha ku jiraysay uusan intuu u gudbin uu hawamaraynka u xirin qaybtaas waa qaybta anesthesiada qaybta qalliinka iyadana waa naga maqan yahay dhakhtarka qalliinka qalabka qalliinka bannaanku yaallaa miiskaas waa miiska lagu diyaariyo qalabka qalliinka lagu diyaariyo dhakhtarka caawiyaha iyo iskaraabka halkaas istaagayaan qaybkan waxaa istaagaya suuxiyaha iyo caawiyihiisa istaagaya shantaas ruuxa lagaga shaqaynayaa oo kale haddii cesarean suction ee noqoto oo kale qalliinka dumarka ilmaha laga soo badbaadinayo waxaa kula soo gelaysa gabar midwife oo mataqaanaa umuliso ah gabadhaa umulisada waxay kasii taxadaraysaa cunugaasi markii bannaanka lasoo saaray ka taxadaraysaa bal qaybta suuxtinta suuxiyaha dadka tafaasilaad dheer oga bixi bal qaabkaad u marto iyo caqabadaha lagala kulmi karo iyo waxyaabaha qaybta suuxinta waa qaybta teatarka ugu muhiimsan haddii suuxiyaha uusan joogin dhakhtarka qalliin ma samayn karayo suuxiyaha marka ugu horeyso waxay kasoo bilaabanaysaa sheekadiisa bannaanka kasoo bilaabanaysaa oo kale aniga hadda waa la ii yeerayaa waa laisoo wacayaa waxaa la leeyahay kiis ayaalo kiiskaasi waxaan rabnaa qalliinna u sameyno dhakhtarka qalliinku qaybta qalliinku go-aan ka gaaray laakiin suuxinta mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay bukaankani suuxinta ma ka bixi karaa mise ma ka bixi karo xaaladiisa see waaye
waxaan ugu tagayaa qaybta maternity-ga ugu tagayaa qaybta gabadha ee ku dhalaysay oo ay ku dhalaysaan ugu tagayaa meeshaas waxaan ku sameynayaa wax physical examination la dhaho waxaan u dirayaa labkan u dirayaa dhiggeeda intuu yahay ee wadna garaacada soo yahay maxaa xanuuna ay soo qabtay history waan ka soo qaadayaa ee suuxinta noocee aan suuxin karayaa go'aanka waxaan ku soo gaarayaa banaanka anoo halkan la imaanin yaan counseling wax la dhahan sameynayaa la talin ee banaanka ku soo sameynaya waxaas oo dhan anigoo go'aan gaarsiisan gabadha caafimaadkeeda xaaladeeda marxaladeeda historigeeda hore maxay dhaawo soo qaadatay qalinna ma soo martay anigoo oo ka dharagsan gabadha warbixinteeda yaan gudaha soo gelayaa waxaan diyaarsanayaa mashiinadeyda ma shaqaynayaa nisma shaqaynaya maxaa cilad eh daawooyinkayga diyaarsanayaa kabacdi dhakhtarkaa warbixin siinayaa gabadha waxaas waxaan kusoo arkay waxaana siinayaa anasiziya noocaas oo kale anasiziyada oo kale way kala dugan tahay mid journal anasiziya lahaa oo waxaa waaye gebigeeda waa gabadha waa lawada diraya waa lawada suuxinayaa midna waxaa waaye isbenal anasiziya ama regional anasiziya waxaa loogu yeero taasoo ee qaarka dambe ruuxa in laga suuxiyo labada waan sameynaa markay midda ee ku habboon tahay gabadha markaa examination ku samayso ogaanaysaa mid dhiiggeeda kacsan mid dhiiggeeda hoos jiro mid minkaa dilaacay oo mataqaanaay mid way dhiig baxaysaa oo balacenta abruption baa ku dhacay mid balacenta brevia ku dhacay xaaladaha ee mataqaanaaye gabadha aada kula kulanto ama aa aragto yaa waxay ku xirnaanaysaa anasiziyada aad siinayso midda ee tahay halkaa markaa keenta gabadha consanta ka seexaysaa saxiixa ka seexaysaa ehelkii iyo gabadha labadaba counseling baa u samaynaysaa suuxiyaan aanay ahay hebelalii dhahaa meeshaasaan kaa suuxinayaa suuxinta noocaa soo habboonaan ku suuxinayaa bukaankaasi asagoo ka dharagsan marxaladda uu mari doono markuu tiyaatarka soo galo tiyaatarka markaa soo gasho waxaa arkaysaa dad dharka bedeshay dad afka xirtay dad koofiyada xirtay waxaa arkaysaa maqasyaa laga yaabaa inaa aragto marxaladaada inay isbedelinaa la rabaa ruuxaasi kansani wax allaa lagu soo samaynayaa ruuxu wuxuu soo gelayaa isaga oo marxaladii tiyaatarka ka dharagsan ama aad u malaynaysa tiyaatarka inuu kusoo dhex jiray ayaa tiyaatarka soo gelinaysaa laakiin haddii ruuxi aa dhahda waa lagu qalaya halkaa iskeen markuu qolkan soo galo marxaladahan iyo dad dhar cagaaran xireen iyo dad mindiyo soo fiisanaya markuu arko waxaa laga yaba ruuxi uu naxaya uu isbedelaya wadna garaacya zaid noqonayo frustratora ku dhacayo marka kansalinka waxaa waaye maado gooni oo la baranayo oo mataqaanaa bukaankaasi sidaa ku dejin lahayd bukaankaada aad ku dejin lahayd uu ku aqbali lahaa marxalad walbo aad maraysana aad la socodsiinayso bannaanka kula soo socodsiinayso yaa samaynaysaa oo mahadsan tahay ka waran marka qalabka aad ku samaysaan adeegan dhan midu ku filan yahay isbitaal ahaan xaqiiqatan haddii la dhaho xagga qalabka iyo haddii la dhaho xagga cilmigaba wax baa naga maqan qalabka oo kale hadda mashiintan wato anasiziya mashiin baa lahaa waxaan u malaynayaa 4 million oo lacag kenya laga soo bixiyey laguma shaqeeyo waxaa naga maqan daawooyinkii inhalation anasiziyada ahaa sida helaton oo kale waa naga maqan tahay asefolorina naga maqan daawooyinkaasi oo kale markii la helo ayaa la isticmaali karaa inhalation anasiziya waa midda ugu fudud oo bukaanku ku badbaadi karayo waxaan isticmaalnaa annaga hadda katamin oo jarna anasiziya ah oo cirbad oo xididka laga siinayo iyo waxaa isticmaalnaa bababakayn oo isbenal anasiziya oo aad ka siinayso laf dhabarta oo ay u baahan tahay bukaanka haweenka la qalo midda lagu suuxiyo ay u baahan tahay ayaan mataqaanaa isticmaalnaa waan u baahannahay mar walba aqoon dheerada u baahannahay triininna loo baahan yahay qalabka in lasoo kordhiyo loo baahan yahay baahidu mar walba ma daboolanto waxa hadda aan sameynaa waxaa waaye keliya emergency c-section herniyada oo ragga ku dhacdo laakiin oo kale laboratomy ma sameyna laboratomiga oo kale dadka xabadaha jasti kaga soo dhacaan oo xabadaha in laga bixiyo u baahan qalniinadaba ballaaran oo dhan waxaan u dirnaa amison waa tahay dadka aada qaabishaan ma deegaanka oo keliba mase meelo badan baa ilaga yimaada xaqiiqatan haweenka aan qalno waxaa laga keenaa afmadow waxaa laga keenaa diif waxaa laga keenaa degelama waxaa laga keenaa hosingo waxaa laga keenaa xuduudadan kenya libowe kenyo sida mataqaanaa dhadhajbuula oo kale dhammaan bukaanka aan qalno wuxuu ka imaadaa adliisa ilaa 200 kilometer square waxaa qalnin wey halkanaa qalnin wey halkana hoolnaa waa tahay xaruntan caafimaadka waxaad sheegtay dadka qalinka weyn u baahan inaad gudbisaan dowladda federaalkana waxay u dhahay in ay xayiraad ku soo rogtay diyaaradaha maamulka jubbaland sidee idiin saameen marka carqabad inteeda la eg waayo oo kale hadda prostateka oo kale hadda waxaa lagu qalaa kismaya general hospital lagu qalaa bukaano badan oo dirnay oo xilli hore aan u dirnay oo waxaa jirta xaqiiqatan kusoo badbaaday oo hadda magaalada joogo prostateka oo kale hadda bukaanada aan dirno diyaaradna ma laha from w to kismaya ma laha jidku uu xiran yahay waa dhiiqo waxay noqonaysaa bukaankaasi haddii kibando u lahayn uu kenya aadi karaynin inuu xayirnaado bukaankaasi ilaa iyo jidka dhiiqada intuu mataqaanaa ay wenkengiga inuu xirnaado soo dhawaada